gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Kawdal maxamed aadan suldaan oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warfeeyada gobolka Kawdal ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda amni ee gobolka Kawdal oo muddooyinkii u dambeeyay hantida si weyn u qabsatay warbaahinta waxaana gudoomiyuhu sheegay in xaaladda amni ee waqti xaadirkan gobolka Kawdal ay wanaagsan tahay ismaraatan waxa uu ku eediyay xukuumadda kulmiye waa sidoo kale u dhigay gudoomiyuhu in ayadu hormuud u tahay nabadgelyo daran ka dhacda gobolkani Kawdal gobolka Kawdal guud ahaan nabad baa ka jirta balaayo aanay xukuumaddu wadinina ma jirto dhib aanay xukuumaddu wadinina ma jirto waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu leenahay war ciidamadaad ku soo daabulaysaan ka daaya nabad baanu haysanaa anagu nabad buuxda oo taamaanu haysanaa dadka reer Awdal maanta maalin ka nabad badan yihiin anigu ima soo marin mana garanayo Soomaaliland nabaddeedu waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga colaadeeduna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga Awdal kuma xidhna Gedebuurse kuma xidhna kuma xidhna Sool Sanaa kuma xidhna midna kuma xidhna madaxweynaha ku xidhan tahay haddii uu cadaalad sameeyo oo isagu uu tanaasulo tanaasulka madaxweynaheennu wuxuu yaqaanaa nin jabay haddii uu sameeyo tanaasul oo madaxweynuhu ka tanaasulayo xuquuqda dadka iyo degta ku sito nabadda Soomaaliland way fiicnaan waynu ognahay xubin commission ay ku kala bixi lahayn xisbiyadii waa xubno commission ay ku kala bixi lahayn xisbiyadii waa madaxweynaha dhan ee reer Awdal leeyihiin ee ay la rabaan ee ay ka doonayaan ee ay maanta doonayaan ay waxa ay soo wadaan ee xuquuq iyo wax kala hadlayaan reer Awdal waxaan leeyahay madaxweynaha xuquuq kala hadashaani waa madaxweynaha xisbiyadii laba xubnooda commission ay iskula dhaqaaqi lahayn muruq koogi cirka tagi daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida